kulankan tacsida ah oo ay soo qaban qaabiyeen dhalinyarada iyo odayaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka tacsiideeyay geeridii ku timid ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Professor Cali Khaliif Galeer oo dhawaan ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyadoona lagu aasay magaalada Muqdisho. Anoo ah Dr. Yasiin Ismaaciil Xasan oo ka mid ah jahliyadda SSC waxaan u leenahay in laa ilaaha wa inna ilayhi raajicuun jahliyaddaas oo hadda halka fadhida tacsi tiraayale waxay u diraysaa Soomaali oo dhan tacsida degdega ah tiraayada leh ee ku timi Professor Cali Khaliif Galeer oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga laguna aasay ee caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho. Magacaygu waa Daahir Cabdiraxmaan Sugulle. Waxaan kaloo oo ma garanaysaa ummadda Soomaaliyeed codsi ugu jeedinaynaa inay ma garanaysaa maadaama uu nin mas-uul ahaa muddo dheer soo shaqaynayay, dee qofka waxba ka dhici karaan, dadku waxba kala tirsan karaan intii wax ka tirsanaysay. Waxaanu ka codsanaynaa inay Ilaahay dartii u cafiyaan una duceeyaan in ma garanaysaa Ilaahay kitaabkiisa miyita ka siiyo. waxaan halkan tacsi ka dirayaa anigoo ah Saleebaan Nuur Budeeye, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Professor Cali Khaliif Galeer geeridii ku timi baanu aad iyo aad uga tacsiyadeynaynaa, gaar ahaan ummadda reer SSC. Magacaygu waa Aadan Cabdiraxmaan Cumar, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiraanle ugu dirayaa Allah u naxariisa Professor Cali Khaliif Galeer oo ku geeriyooday caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Magacaygu waa Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim. Waxaanu halkan isugu nimi inaanu halkan tacsi ka dirno oo aanu u dirno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaas ahaan dadka reer SSC meel kasta ay ku nool yihiin. Annagoo uga tacsiyadeynayna geeridii naxdinta lahayd dhowr maalmood ka hor ku timi Allaha u naxariistee Professor Cali Khaliif Galeer. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sool, Sanaag iyo Ceen ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa tacsida kadib kaga mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay intii uu jirana iyo maamuuskii loo sameeyey aaskiisa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Professor Cali Khaliif Galeer. Anigoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Khaliif, kana mid ah jaaliyadda SSC ee waddanka Koonfur Afrika, khaasatan magaalada Johannesburg. Waxaanu halkan tacsi tiraanyeele uga diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Professor Cali Khaliif Galeer. Intaa markan tacsida kaga gudbo, waxaan u mahadnaqayaa Professorku intii uu magaranaysaa xanuunsanayay iyo intii uu magaranaysaa dhintayba dadkii gacanta ku hayay, oo ugu horreeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar iyo dowladdiisa iyo maamulkiisa. waxaan kale u mahadcelinayaa ururka halganka ku suntan ee ONALEF, guddoomiyihiisa Maaday iyo afhayeenkiisa Cadaani oo iyaguna hawsha doktorka qayb liba xale ka qaatay, ilaa bahda dhaqanka ugu horreeyo garaad kulmiye sida wanaagsanayd ay meydkiisii uga soo ambabixiyeen magaalada Jigjiga. markii dambe uu maartay xamar soo gaadheena, waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble iyo cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay wanaageeda. waxaanu leenahay jazaakallahu khayran. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Johannesburg, Koonfur Afrika.